gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada maxamuud haybe garyaqaan axmed maxamed faarax oo telefishinka caalamiga ee bulsha t v la hadliyey ayaa waxa uu bulshada reer somalilan gaar ahaana bulshada ku dhaqan degmada maxamuud haybe ugu baaqay in si deg dega loo soo bixiyo cashuurta si loogu qabto baahiyahooga. gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmadaasi garyaqaan axmed maxamed faarax ayaa waxa uu sheegay in ciddii soo bixin weyda cashuurta laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. sidaan la wada socno beryahanba waxaan ku jirray olole cashuureed laga bilaabo bishan kowdeedii iyadoo aan dhowr jeer kala hadalay dadweynaha mikrofoonka wacyigelinta ee gaariga degmada maxamuud haybe oo aanu dhammaanba marnay goob goob u marnay maxay ahayday xaafad xaafadna u marnay degmada maxamuud haybe iyada oo aanu ku jirro gebagabadii sannadka 2017-ka bishii diseembar taas oo cashuuro badan ku baaqsan yihiin dhammaan xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay degmadani. haddaba waxaan ku wargelinaynaa inay soo bixiyaan cashuuraha ardiyadaha dhulka bannaan, ardiyadaha dhulka dhisan, guryaha dayrarka etc iyo waxay la halbaala iyada oo sidan la wada socono horumarkii caasimadda gacanta lagu hayo laamiyadii hadday noqoto waddooyinkii dhinac walba. haddaba haddii aanan la helin awood dhaqaale oo lagu kaabo waxa weeye dee wixii aynu u baahnay inay horumarka adeegsayna midna looma suurtagelayo. sidaas darteed waxaanu si sharaf iyo qiimamo badan idinka codsanaynaa annaga oo bishan aqal aqal u taaban doona, deyrdeyrna u taaban doona, baloorbaloorka bannaanna u taaban doona haddii alla idmo inaad soo bixisaan cashuurta idinku waajibtay. sida la wada socno dee caalamku waxaa lagu kala socdaa waa tax, cashuurna waa lagama maarmaan. marka annagoo uga mahad celinaynaa intii bixisay lana kala socona qayb qayb iyo guriguriba ula kala socona waxaanu idinku wargelinaa dhammaanba dadweynaha aan bixin cashuurta in bishan gudaheeda wixii soo bixin waaya ee ay ku dhaafto sannadkan aanu ka qaadi doonno tallaabo ah ganaax. haddaba si aan taasi u iman muwaadin iska soo bixi cashuurta kugu waajibtay. Wafaad Axmed Kaarye, Warlaliska Telefishinka Caalamiga ee Bulsho TV.